بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرسادا لمن حارب الله ورسوله. shirkeenan jaraa'id ee culimada diinka galmudug iyo culimadii deegaankan intabaan isugu jirno wuxuu maanta quseeyaa saddex qodob oo ugu horeysa odayaashii dhaqanka oo ugaaska hoggaaminayay oo maanta shirka jaraa'id ku qabteen degmadan Gurcaal. odayaashaas waxay ka hadleen masaajid iyo madaaris intaba ku ag taallay oo xilligii 2008 nimankan loo yaqaano Al-Shabaab ahna khawaarijtii nabigu ka digay sallallahu calayhi wasalam dagaalkii ka bilowday degmadan Gurcaalon hadda joogno xilligaas ku xormay dagaalkaas bacdama ragga jooga ay isugu jireen rag si toosa uga tirsan nimankaas iyo rag ayaga taageerayaal ah. marxaladda masaajidii xormay furitaankooda qusaysa waxaalena horta marka koowaad odayaasheena raali ahaadeen runtii waa odayaashii dhaqanka oo halgankii meeshan laga soo garana qayb ka ahaayeen dhismaha maantay maamulka aan harsanayna ee galmudugna hoggaan ka ahaayeen oo qayb ka ahaayeen. laakiin waxay tiraahdaa soomaalidu wiil habar dhashaba hamiin oo dhan ka hordaa. maantay hadalka ay ka hadleen masaajiddaas hala fura ah markii horena munaasabu ma ahayn oo wax dhaqan ma ahayn masaajid furitaankiis. masaajid waxaa lagu bartaa waa diin Ilaahay. masjid kasta oo calaamo masjid u samaysan taho mixraab u samaysan yahay oo qof leeyahay masjidan ka wadaan iskama ahan masjidkii khayrka lagu faafinay. cidda dadka u qaabishan arrimaha diinka oo dadka muslimiinta uga digta meesha lagu qunayo oo lagu qaniinayo oo godka khawaarijta ah iyo meesha canuga hanuunka ka qaadayaan waa culammada. ahliyaddaas waxaa iska ahay waxaa lahaa dadka culammada ah waxayna ahayd ayaga inay kala tirsan. laakiin min calaamaati saaca waxaa ka mid ah isnaadu lamri ligayri ahli in arrinta loo tiiriyo ciddii laheyd cid aan ahayn. wuxuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasalam: idaa usnida lamru ligayri ahlihi fantazir isaaca. haddii cid aan ahl u ahayn shayga loo tiiriyo saacadda qiyaamaha sug. waa furan yahada ay yidhaahdeen masaajiddu ma ku furmayso markoodii horena wax dhaqan ma ahayn. haddii tilaabadu meesheedii meel ahayn la dhigana waxay keentaa khatar. marka waxaan ka digaynaa bulshada guud ahaan reer Galmudug hadday maamul yihiin iyo dadka deegaankan ku nool iyo ciddii markii horeba barnaamijkaas ka dambeysa u timid inay soo nooleeyaan madaaristii isqarxiska iyo tababarka Al-Shabaabka iyo hoyska u noqon laheyd inay nooleeyaan iyo ku katoomin. kelimadaas masaajiddu ma ku furmayso waxay ku xarantana lagama heshiinin. dagaal ay ku xorantay khawaarijii lala galay odayaasha markan waxaan leenahay runtii munaasab ma ahayn inay maanta barnaamijkaas ka hadlaan waana kala hadal inay ciddala uga dambeeyaan arrinta laanno dhaqanka hadaan ayaga lagu tixgelin waxba dhaamay. waxaan u maleynaa kelimaadka odayaasha waxaa ka mid ah madaxweynaha galmudug amra arrintaas. waxaan leenahay madaxweynaha waa iska aragna haddaan nahay culammada waa ka fadhiisanay degmadan Gurcaalan wada fadhiisanay dhuusamareen wada fadhiisanay caasimada. arrintaas wuxuu ku jiraa madaxweynuhu talagelinteeda wuxuuna ka wada hadalnay in arrintaas xilligan aysan ahayn in barnaamijkaas maanta la keeno. wixii markii hore ay ku xirmeen markaan u faahfaahinay xog siinay madaxweynaha waxaan hubnaa inaysan ahayn amar ka yimid madaxweynaha. amar madaxweynaha ka yimidna odayaasha ma maro. amarka madaxweynuhu wasiirow maraa, maamulow maraa, boolis uu soo maraa, talis meeluu ka yimaadaa. odayaasha dhaqankii ugaas kama yimaado. marka annagoo odayaashii ah masaajid furayna amarkeeda baxayna madaxweynahana amray marka horeba qof kasta wax gartaa waa arkana. madaxweynahana waxaan leenahay wax badan oo hadda ahl aad u ahayna lagu tiiraa
ma ahan taladii aan isku ogeyn iyo mid aan ku wada hadalnay, midaas midna ma ahan. Masaajida, qodobka labaad waxa waaye masaajidan waxaan rabaa dadka reer Galmudug ama guud ahaan deegaankan dadka jooga, dadka caamada waxay rumaysan yihiin mar hadduu wuxuu masjid yihiin, masjidow masjid ma tahay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allaahi axadantii inuu masjid ba khayr la isaga hay. Nabiga sallallahu calayhi wasalam aayaddan ku furta markay soo degaysay qaswatu tabuuka, markuu ku maqnaa duulimaadkeeda, waxaa jira nin abuu camir la yidhaahdo oo nimankii nasaarobo ahlu kitaabkii wax badan ka ogaaday, kadib markii nabigu madiine yimidna col xirtay inuu nabiga dagaal abaabulo. marka nimanuu abaabulay wuxuu yidhi qaysarkii ruum halkaasaan aadaa, eedma ruumaanaan keeni doona, adinkuna masjid dhisa, meeshaa miska ku dhisaysaana tababar ku diyaariya si hadhowda aan maxamed uga soo duulin. barnaamijkaasan ayuu noqonin muuqaal, yuusan noqonin masjid, maahana wax kale isoo bix. nabiga sallallahu calayhi wasalam markuu qaswatu tabuu ka soo laabtay, dhex uu soo maraya loo waxyooday masjidkaas qorshihiis. markuu yimid ba waa u yimaadeen nabiga sallallahu calayhi wasalam, waxay ku yidhaahdeen masjidaan dhisna rasuulka ilaahay, waxaan rabnaa inaanu ugu tukato si barakadaadu ay masaajidka u gaarto haddaan ugu cibaadaysano. nabigu sallallahu calayhi wasalam intuu soo socday ka hor uuna ogaaday arrintan, wuxuu amray in la dumiyo arrintaas. masjid ay nimankaasi ku tilmaamayeen ilaahay qur-aankiisa uga warramay, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, waxay leeyihiin culammadu, imaamu alqurdibi markuu aadaa fasiraas uu soo raray, waxay leeyihiin culammadu qaadibatan, waxay leeyihiin masjidka haddii loo dhiso liidraadi almuslimiina wa liadiyatihim, in muslimiinta lagu dhibo iyo muslimiinta in lagu dhibaateeyo ama sumco ama ru'yo loo dhiso, xukumkii masjidu diraar lahaayo uu leeyahay, masjidu diraar xukumka lahaayo uu leeyahay, wuxuu uga duwan yahay haba yaraatee ma jirto. masjidkii shalcan ku qabana iyadoo qarax lagu diyaarinayo oo raggii kusoo qabtay joogaan, nimankii xarta ka ahaa ay dagaalkii bilaabeen, odayaasha rabay inay laayaan dadka baabiinayeen, masjidu diraar ma ahan. maanta qofay ka gadmaysa male, mana rabna xaqaa'iqa inaan geeska marno. horta masaajidda iyo ragga abaabulaaba xukumkoodu wax kale kuma salaysana, waa inay hoy u noqdaan nimanka khawaarijta ee deegaamadan ka waaya meel ay ku soo hoydaan, ee nabadda maanta lagu naaloonaya soomaaliya oo dhan ay isugu timid dhuusamareeb, ee hal marna aan la soo didin ay ku dhalatay. qodobkaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo waxay tahay madaxweynaha iyo wasiirada iyo maamulka galmudug, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyo saraakiisha dhammaantood iyo maamulada degmada. waxaan ka codsanaynaa talabixinaan soo jeedinaynaa, waxaan soo jeedinaynaa in ammaanka la ilaaliyo lagana hortago barnaamijyada nuucaas. galmudug marxalad iyadoo ku sugana lagu qabtay marxaladda kale oo waxirnaa furitaankeedii barnaamijkeeda waxay leedahay talabixin iyo culammadeedii iyo deegaanka culammadiisii iyo waxa munaasabka iyo dadka la ogyahay inay u danqanayaan maamulka galmudug iyo ummadda ku nool shacabkeeda inagala tashto. odayaashana waxaan isleenahay runtii wax aan ka filayna maaha, ma rabno odayaasheena hadda inaan meeshaan ku jeexjeexno, laakiin wax u ekaa iyo waxaan ka filaynay iyo dhaqan ahaan iyo ugaas ahaan wixii maanta munaasabkaa maaha. waxaan kala mid dhigi karaa markii nimankaanu ay deegaankan gudhacaal qabsadeen ee Ballahowd loo baxay, odayaasha ayada ugaasku hogaamayna hor yimaadaan iyagoo la isdhiiba. maanta waa isdhiiba kale, aan malaynaa reer galmudug isu kasoomin. waxaa la rabaa ammaankooda inay ilaaliyaan, waardiyeeyaan barnaamijkaas dhibaata ka soo socota, ciddii mas-uuliyaddaas ayadaa iyo masaajiddaas furitaankooda hogaan ka noqoto oo barnaamijkaas qorshaysana wixii ka yimaada ayaa ka mas-uula. laakiin annagu xaqaan u leenahay culamo ahaan, diin ahaan, wax ummadda dhibko inaan ka hadalno, odayaasheennana aan gacmaha qabanno, maamulkeennana aan tala siino inay ammaanka ilaaliyaan, dadka ammaanka qalqalgeliya inay ka hortagaan. wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.